السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود كسر دوادا برامج كيني وحويدين وقال كشيقنا ciidamada dowladagta ee NATO ayaa dhoolo tus ku sameeyay dalka la dhaho Macedonia ee dhaca cidhifka qoqoyo ee badda madow waxa la arkay meesiyada kala duwan ee hubka oo isu weydaaranaya sida daruuraha cirka oo kale isla jeerkaasna ka talaabaya dooxyada boholaha jidhaamaha arisyada iyo qowyada sidoo kale waxay la wareegayeen sanaaga iyo buuraha gowraarka sintooda halka qaarkoodna ka dhacayeen waraaqyada docda kale waxa iyaguna samada iyo hawada sare isku bariidinayay diyaaradaha iyo gantaalada dheemishka waxa kale oo la arkay cutubyo ka tirsan ciidamada dhulka oo cagaha la dhacayay dirida iyo dhulka gagi dheerta meesha iyana waxaa maraya gaadiidka gaashaaman oo isku laba rogaayay dhulka qalaxyada iyo buskale kuwaas oo kicinayay siigaya waare ay sida waqalka oo kale u jiifinayaan meel taabsina ayaa iyaguna waxaa ku baqay roganayay ciidamada qalaama ragoodka sameeya meydayne waxaa ka daba yimi kuwa dalaayadaha ku booda ee kamaandoosta loo yaqaano oo dhulka u imaanayay si tartiib tartiib ah istuuskan iyo dabaaldega NATO ku samaynayso duleedka ruushka lama sheegin ujeedkiisa balse xukuumadda Moscow ayaa ka dibijaaqday waxayna sheegtay inaanay ahayn waxaan la sameynayaa dhoolo tus balse ay tahay dhanka lala dhacayo ruushka oo loola jeedo in lagu qarqargeliyo nabadda iyo ammaanka gobolka loo yaqaan Balkaris ruushka ayaa bitiyay inay kaba dambaysta tagi doonto in la isfara saaro oo halka ay ka dhacdo wax ilaah iyo qulo ceelin ciidamada basaasiinta masaarida ayaa iyaguna ka soo qaatay ama soo hardafay in ay in badan doonayeen ama ay yaahinayeen oo ay sheegeen in raadintiisa ama baadidoonkiisa uu ku qaatay wax ka badan lix go iyo dhowr dayrood wuxuu ka mid ahaa bay dhaheen ninkani inuu ahaa hadhaaga ama maskaxda wada ururka ikhwaanul muslimiin ee laga afgembiyey dalka masar waxay sheegtay qaahira inuu ninkani ka mid ahaa xubnaha tirada yar ee ka maqnaa jeelasha iyo booraan dawacooyinka tirada yar ee dadka lagu jirdilo waxaa lagu soo qaaday ninkan gaari gaashaaman oo aanay rasaastu karin iyo ciidamo miishaaran oo loo habeeyey goobta laga soo qabtay oo ahay daanta bari ee marinka Gaza waxaa socod ku tagay taliyaha ciidamada wax basaase ee masaarida iyadoo markii hawlgalku soo idlaaday ninkii iyo gaarigiiba uu saarnaa lagu soo qaaday diyaarad kuwa xamuulka qaadaa ugu dambeyntii waxaa laga rogay qaahira waxaana lagu wareejiyay ciidamada gaarka ah ee loo bixiyey colka garaacista arrintani ayaa si kastaba ha ahaatee waxay ku abuurtay xukuumadda Israa'iil bidaal iyo dareen u qaadan waa ah kadib markii ay halacsadeen una soo joogeen duulka reer Xamaas oo ay ninkan is wadaarsanayaan ciidamada masaarida weli waxaynu ku jirnaa warkii masaare diyaarada ay leedahay xukuumadda qaahira ayaa si islii ah u dul haaday biyo xireenka la isku hayo ee jeed waxay diyaaradani halka ka qaaday sawirro iyo muuqaalo iyadoo goortii ay noqotay ay baahiyeen ciidamada masaaridu taswiirtii jidhaanta Itoobiya muddaba biyaha ku dharuureysay shabakadda masaarida ayaa soo bandhigtay hal mucaadiyada laga weerari karo tiyo aanay Itoobiya wax xog ah iyo xaal ka haynin diyaaradan ayaa siday ahayd uga adeegatay sawir ahaan gantaalada iyo raadarada Faransiisku halkaa ku rakibay kadib markii ay ku furtay dhido iyo ceeryaan waxay tani keentay markii laga weerhelay in mudaharaado la isugu soo baxo magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya sida Addis Ababa, Gondar, Gochaan iyo Bahrdar diyaaradan ayaan ahayn kuwa iswada balse waxaa duulinayay nin u dhashay iyo askari reer Masar oo u toogahayay sidii uu dalkiisa guul uga gaari lahaa biyaha wabiga Niil xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa warqad ashkatay iyo dacwada u dirtay jamciyadda guud ee qaramada midoobay balse lagama hoos qaadin duulka waxilaadiya ee saadaasha hawada ayaa iyaguna ka soo yeedhay inay soo socdaan haliso iyo kamakacdooyin cusub oo uu keenay isbeddelka xilliga waa iyaga yaalahooda waxay daboolka ka qaadeen xilliga xagaaga ee soo aadan ay meelo kala duwan ku mado go'aan ama la isu gogelin doono dad kor u dhaafaya boqol kun oo qof intaa waxay ku dareen in dhul qabow ahaa uu kulayl isu bedeli doono isla jeerkaasna lagu leen doono halka ay sheegeen in meelo kulayl lagu yaqaanay xilliga xagaaga ay laba jibaarmi doonaan waxay sheegeen in hiraadii la qaaday ay geeriyoodeen iminka boqolkii qof ee u horreeyey qaaradaha yurub latin america iyo eeshiyada koonfureed ayuu saameyn ku yakeeni doonaa kulaylka xad dhaafka ah ee soo foole
sidoo kale waxay biniixiyeen in goobaha iminka qabow sida ruushka faransiiska igla norway iyo belgium dad hor leh laga soo sheegay geeridooda goobaha kulaylka ahaan jiray sida koonfurta ciraaq filibiin mongoliya qaybo ka mid ah hindiya iyo bariga sacuudiga ayaa iyaguna looga qaxi doonaa ayaa sida la sheegay samada iyo cirhiidda hawada oo la isku shiilay si kastaba ha ahaatee waxay sheegeen in isbeddelka hawada iyo cimiladu ay dad badan galaafan doodo xilliga xagaaga ee nagu soo beegan afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka etoobiya ayaa warfidiyeenada u sheegay hadal afgabaati ah oo ay ku jirtay isdhowrid badani diina almufti ayaa la soo gala joogsaday in xidhiirka dhex qotama iyaga iyo maraykanka aanay doonayn inuu xumaado haddaan washington rabin buu yidhi in deeradu dhexdooda kala dhex mirato war saxaafadeedkan uu soo saaray ayuu ku xaqiijiyey in wararka sheegaya etoobiya ayaa u janjeersatay ruushka iyo shiinaha aanay waxba ka duwanayn ama uga dhoweyn xidhiirka diblomaasi ay iyagu la leeyihiin dalka maraykanka wuxuu sheegay inaanay etoobiya kala jeclaysan ruush shiine iyo maraykan balse ujeedkoodu yahay soo jiidashada cid kasta oo qarmac iyo qadaadic taraysa dalka etoobiya maadaama uu sabool yahay intaa wuxuu ku biiriyey mas-uulkan in haddiiba xukuumadda jo biden ay sidaa ku adkaysato aanay wax balaa ku ogeyn inay u go'aan dalalka ay u aanaynayaan ama maraykanku ka hinaasay jawaabtan ayaa timi markii dadyooga etoobiya bannaanbaxyo iyo mudaharaad ay ka dhigeen magaalooyinka waaweyn ee dalka etoobiya taasoo ay ku diidanaayeen xayiraadda iyo dabarka dibadeed ee loo dhigay ama la saaray madaxda sare ee dalkooda si kastaba ha ahaatee etoobiya ayaa muddooyinkan door bidaysay inay afka saarto bariga fog shiinaha iyo ruushka xilli xukuumadda beijiin u binaysay biyo xidheenka jeed kaasoo reer galbeedka iyo masaarida ka cadhaysiiyey wararka ka soo jirfanaya magaalada muqdisho ayaa xaqiijiyay in rasaas oo dalagaga qaaday kolonyo baabuura oo uu saarnaa madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa la sheegayaa in la huwiyey markii ay soo galeen goolad barkontarool oo ay joogeen ama ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaana duulka jeelasha waardiyeeya nin la sigay ma nabadgelina waxaa la sheegay inaan halkaa dhimasho iyo dhaawac toona ka soo hoyeen maadaama uu duq watay gaadiidka aanu babanku karin ama xabaduhu ka siibtaan ee afka qalaad lagu dhaho bluud bruof colka la socday madaxweynaha iyo ilaaladiisa ayaan wax jawaab ah ka bixin rasaasta lagu soo ganay ilaa iyo haddana kamay hadlin xukuumadda ra-iisul wasaare rooble iyo waxay uga badnayd dhinaca kale xasan sheekh maxamuud ayaan isaguna ka dimi jaaqin sidoo kalena aan ka sanqarin siday ula muuqato dhacdadan cusub maadaama aan markii horeba laysku sanbannaanayn lama oga in dhinaca la rasaaseeyey ka jawaabi doono iyo inay beelaysi tegi doonto oo ay isu qoorlaabi doonaan rooble iyo xasan sheekh maxamuud isla jeerkaasna ay tegi doonto gacmo geeljiro hoosba loo dhaqaa dhinaca kale wararka ka soo siinbanaya dalka uganda gaar ahaana magaalada kinsasa ayaa la sheegay in lagu gaban wareey jeneraal ay hoosta isaga dalooleen madaxweynaha dalkaasi yuweere kaguuta museveni waxaa la sheegay in laysa saaray darawalkii gaadhiga inan uu dhalay iyo wasiirka gaadiidka dalka uganda jeneraal katumba wambala oo ay kaadida soo wada cabeen gugii 1986 maadaama ay ka soo wada qayb galeen halgankii ay ku mahoobiyeen wambarka dalka uganda xilal kala duwan ayaa loo badinaya inuu ka soo qabtay dalka uganda sida taliyaha ciidamada lugta iyo wasiirka gaadiidka tan iyo gugii 2000 daraan haybtooda la aqoonsan baa la sheegayaa in laysaga soo dhigay ninkani meesha la dhigay waxaa loo badinaya in arrintani keentay muddada dheer ee ay dalkaasi gacanta ku wada maamulayeen isaga iyo saaxiibkii yuweri museveni taasoo keentay awood maroorsiga aan jexjecel ahayn ee daashaday dadka reer kambala ugu dambayntii daawada somalilan qolyo ka socday midooda yurub iyo dalka ingiriiska oo baal guranayay isla jeerkaasna baar eeganayay hadba meesha ay galaan si aanay ugu muuqan ama ugu ekaan inay britain weli weecaansanayaan midooda yurub sidoo kalena ay bannaanka ka taagan yihiin oo fooda geliya cabuudha looga taliyo somalilan ayaa la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda muuse biixi cabdi madaxweyne biixi ayaa ooda uga qaaday in dowladdiisu ay hirgelisay dimuqraadiyad bilaasha oo aanay waxaga baraha kaga rabin qolyahan isu biday inay wax soo yuubaan wuxuu daboolka uga qaaday in somalilan gebi ahaanba ay iskaga tagtay kana huleeshay sidoo kalena ay ka baxday gunnimadii tuugsigii iyo soortii quudheed wuxuu sidoo kale daaha uga rogay in talo waayeel iyo qorsho midaysan ay somalilan ku gaadhay isku filaanshaha dhinaca haynta iyo kharashaadka ku baxaya hadba waxay qabsanayso wuxuu ku baanay madaxweyne biixi inaan ciidina somalilan ka taageerin dhinacyada doorashada nabadda iyo horumarka isla markaana aanay haddeenna u baahnayn cid u soo taagta bawnado dana daba socdaan wuxuu sheegay minaanay somalilan u habran doonin baajeris iyo qurbaan loo soo urusho oo aan biitaayo tarin isla markaana loogu mana sheegto
inta wuxuu ku daray madaxweyne biixi inaanay Soomaaliland ka yeelin carreed loogana fadhiyin isla wareego Suulaafo iyo Gambooley suuqa islaafa oo ay ku soo duuleeyaan in laga doorbido bulshada inteeda kale. Wuxuu diirka uga qaaday reer galbeedku ay iyaguba hadda kaalufeen waxay dhowdhoobayeen qarniyada shilimadana ku bixin jireen. Wuxuu caddeeyey madaxweyne biixi in dadka Soomaaliland ay yihiin dar leh dhaqan, diin iyo xeer ay adag tahay in si fudud looga tallaabsado, kaasuna aanu ahayn mid ku gafaya ama meel kaga dhacaya dadka layska bido iyo gamba yarta. Ugu dambeyntii biixi oo sii wata baantiisa ayaa bitiyey inaanay u dabci doonin ama isku qoomameyn doonin manfaca qaada ama dhargaanka ah ee ay duulka reer galbeed ku dullaystaan waddamada Eeshiya iyo Afrika intooda badan, taasoo guurarkeedu yahay hana dhiman hana noolaan. Gunti iyo gabagabadii madaxweyne biixi wuxuu biniixiyey in guyaasha uu wambarka fadhiyo aanay dhici doonin xilliyada abaaraha iyo waqtiyada barwaaqada in lagula soo itaalo Soomaaliland qarmac caloosha fadhiisisa iyo galley baco ama saliid dacday oo lagu soo dadalo dalka. Wuxuu u sheegay inaanay dadkiisu u dhalan holashada hilibka quureed, dujur iyo midho laga soo gooyo dhirajaan oo looga dan leeyahay in lagu ganacjabiyo midhaha iyo dalagga ay beertaan iyo weliba xoolaha ay dhaqdaan. intaa waranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne waa maxamed aadan dirir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante suubiya money exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee saad iyo dahab sariflahan baxee samada mare sida sagaalka roob dhulka wada simee soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya sariflaha tagee siduu yahay daruu seer maweyda dirir ama sabax xareed ama geedo sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax ma ka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socda haddaad u dhiranaasato inaad waxoogay ka walaac curaagato lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u daqaqabin fadlan taabo xidig 3-3-4-4 xidig qadarka lacageed 4 gees sarifka lacagtaada ee kaarka ii dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahay qabto inaad ehelkii wax u tuurto fadlan taabo xidig 1-9 xidig 9-3-4 3-3 xidig qadarka lacageed iyo 4 gees suubiya money exchange.